أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورار كي يقدم بيجي حق حساسي مهد صالة دي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي ووزكو هايستا حل مهيم هايسلا مركاسين ساحيب تيني مدي إن مدى أي صوص عطي أي إمي كقارك أصارن إن أي هال حل إسكو فيران سنتر موسى سودي يلحو أو سيوينو أماني حل بان صادق جون أنكو هرأي سلا أي حقيقيين دادك أقدو أقاسي مهن نسا مهد محمد صلاد وحا أو كهر يميد دمع عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وغاه إرقق حفيسك قرمت كأيو أبارها وقابل سن حفيسك مدحوينا صوماليا حسن شيخ محمود مهد محمد صلاد يا ديدن إن شخصي أو وطو عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي لغد ديغو قدوم يكو حيقينك أمنيق سياسة دمام ملك قبل كبنادير أو دوان لمقع عابد دونو حلكاسي وحا هيي علي جاب كجري أغاسي مها نيسا وحا أو وطاقف قار أهبالسي آن بيشي سأهين إساقا إيا وزير الدولة مدحتو يدا قرنكا أبشير بقاري أيا حسل دوب وحي أغو جران إن لغد ديغو جاقادا قدوم يكو حيقينك أمنيق إيا سياسة دمام ملك قبل كبنادير خفك سو جيدو مقالة عذادو بيشرير حاجي سليبان حسا أهاتي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أيا للربح الكاسي قف بيشي سكا سو جيدو عير هبر إجي إيادو هوري علي ياري كسو جيدو بيشا عير أيان لي مهد صلاد ما آيس كجوفة أهايين هر دنكا ودحي يا مهد يا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أيا غاري ميل سري إيادو مدحويني حسن شيخ محمود أو دل كمريكان كاكسوغان أو شيغي إن حالة دل دجيو أو نحال دك دك أهي كيني دونو سيدا موقتا مهد إيا أبشر بقاري أيا لو أنسحين دونا حيل كاسي قفك أي وطان ما دام أي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي كقدويهين مدحوينا صوماليا حسن شيخ محمود واسل لأغان دونا حلك أي كوبية شبطو مركلا إيغا قدوميها عصبية قبل كبنادر يوسف مدالي أو أي كنسدين أبشر بقاري إيا مهد سلاد وحي دادك قار كتل مامين إن أي إيا ويهين ملك لياشا الدولة دا حسن شيخ محمود حل سيدو كلي أي تاغيرو كهيستان رئيس الوزارة حمسة أو إسكو فكر آمن سيهين سدح دودوبا سيكل سباها أهاتي داد بلانا يا إمين كاكو إيغين إيا مهد إيا أبشر أو أهبل وين تهابر قدر إن أي إمين كا maamulan xarunta filla Soomaaliya siyaasadu saaxiib joogta ahay ma lahan balse dan joogta ah ayay leedahay waati hore loo yiri xilligii farmaajo dawladdiisi ee la weeraray bishii December 2017 guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame isla markaasna dhaawac fudud gacanta ka soo gaaray 5 sano ka hor mahad iyo buqari waxay labaduba ahaayeen xubnihii garab istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame balse maanta xil gaar ah oo ay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir ayay isku haystaan qofka laga digi lahaa hasa ahaatee waanu ogaa doonaa halka ay ku biyo shubato maadaama iminka khilaafkooda xasan sheekh maxamuud uu ku yiri dajiya dhinaca kale senator muuse suudi yalaha oo ka tirsan aqalka sare ee soomaaliya ayaa xildhibaan saadiq cumar maxamed ku ammaanay talaabadii uu kaga hor yimid muddo kororsigii uu sameystay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo muuse suudi yalaha ayaa hadalkaani ka jeediyey kulan ay beesha muddiladu qabteen beesha habar gidir si looga raali geliyo hadal gaf ahaa oo ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi Cali Maxamed Geedi ayaa mar uu ka qayb galay dooda BBC da xilliga dawladdii farmaajo sii dhacaysay wuxuu ku yiri afar nin oo dhowsamareedka yimid oo xukuma haysan karaan dawladda Soomaaliya taasi oo loo arkay inuu ku weeraray beelweynta habar gidir Saadiq John wuxuu qaaday talaabo geesinimo leh isagoo ka tirsan dawladdii farmaajo oo waliba garaado ku tixan yihiin ayuu maalin cad ka hor yimid muddo kororsigii farmaajo waxay ahayd wax uu Alla waafajiyay iyo sharaf uu u soo hoyatay ayuu yiri Muuse Suudi yalaxow Muuse Suudi ayaa sheegay in aysan hadda jirin wax ka maqan Saadiq John taasi beddelkeedana uu hadda yahay xildhibaan sidoo kalena uu dib u helay garaadihiisii taasna ay tahay in looga mahadceliyo madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud saadiq waan is aragnay wuxuu weydiiyey ma iga filanaysay inaan go'aankaasi qaadan doono waxaan ugu jawaabay nin rag ah sharciyo qeyrba waa laga fishaa waxaad qaadatay go'aan sax ah oo sharaf ku jirto ayuu yiri muuse suudi yalaxow muuse suudi ayaa xusay inuu saadiq ahaa furuhii kacdoonka badbaado qarantaasina ay tahay mid mudan in looga mahadceliyo jeneraal saadiq john ayaa noqday sargaalka keliya ee ka tirsan dawladda soomaaliya ee ka hor yimid go'aankii uu baarlamaankii hore ee soomaaliya ugu ogolaaday muddo kororsi laba sano ah madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo
جنرال صادق جون ayaa noqday sargaalka kaliya ee ka tirsan dawladda Soomaaliya ee ka hor yimid go'aankii uu baarlamaankii hore ee Soomaaliya ugu ogolaaday muddo koror si laba sano ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waana ninka ka diiday arrintaasina diiday kacdoonkii uu bilaabay Saadiq John oo ay sidoo kalena qayb ka ahaayeen midowgii musharaxiinta mucaaradka ayaa keenay inuu fashilmo isku daygii Farmaajo waxaana markii dambe Saadiq u suura gashay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya halka Farmaajo looga adkaaday doorashadii qaranka dhinaca kale Soomaaliya oo ka qayb galaysa shirka shidaalka Afrika xilli ay Puntland soo saartay digniin culus wasiirka badroolka iyo macdanta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa si rasmi ah ugu qayb galaya toddobaadka shidaalka Afrika ee lagu qaban doono dalka Koonfur Afrika 3-7 bisha soo socota ee Oktoobar shirkani oo ay ka qayb gali doonaan ilaa 30 wasiiro ayaa waxaa soo agaasintay Haifa Group BL oo ah qabanqaabiyaha bandhigga caalami ah ee arrimaha shidaalka waxaana shirka la isugu keeni doonaa hormuudka daneeyayaasha tamarta sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Africa Oil Week wasiirka badroolka dawladda Soomaaliya waxaa ka go'an inuu abuuro suuq soo jiidasho leh si xoog loo saaro sahminta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka toddobaadka bandhigga shidaalka Africa ayaa ku soo aaday iyadoo uu khilaaf ka taagan yahay sahminta shidaalka Soomaaliya maamulka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedada dalka ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabada dawladda ee qandaraas bixinta shidaalka war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa loogu digay halis badan oo ka imaan kara isku dayo baal marsan gabi ahaanba dastuurka iyo xeerka Soomaaliya Puntland ayaa sheegtay inay ugu digayso dawladda federaalka Soomaaliya inay joojiso fulinta sharciga aan waafaqsanayn dastuurka dalka kaasi oo keeni kara xasilooni darro hor leh oo dalka ka dhalata waxna u dhimi karta hannaanka dhismaha dowladnimada ugu dambeyntii hurin kara kacdoon shacab iyo rabshado sida qoraalka lagu sheegay ee maamulka Puntland ka soo baxay ummadii haydayowdaya mar hore dawgii ka hallaabay ummadii haydamirtii dadnimadaha laga saaray ummadii hay la daandaansadee lagu dul noolaado ummadii hay ninkii dili lahay daba guclaynaysa ummadii hay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii hay markii la isku diro lagu danaysay ummadii hay dariiqay furtaba deyrka lagu gooyay ummadii hay daqliga dhiibatay lagu dilowahay ummadii hay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay damir xumadu waa waxaad salaad shalay u deyrteen maantana yariisow nin dilay idin dul joogaahay galaalow dambeeyay ma arag geesi daba joog adinka dayacay eeda wuxuu gal ma dilateen war diiwaanka waxa idinku qoran waa damir xumi hadba dowlad beebeen hoos dacar hoostaal iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka lu xiray war waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshahay waa kaa dibad baxyaashii risaas kula dul heesahay waa kaa gada ku duulaamayo dhiigu daad yahay waa kaa dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madaar iyo kambani deeqdii laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seer tahay nabad warkeerdaay daryeel caafimaad nuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayay hanna dayo noloshayna waa uga diraayayo waa dufayle aan garan xishoodiina soo barane dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.